بدوله عيدن كا سومالي لان سرهيغوتو سليبان برغيسود ايا سي وين لوغو سودويي دولهد كا مغالدا بو هودله سودويينتيسا waxa ka qayb galay saraakiisha ciidanka difaaca gobolka cayn uqaasha ismada iyo wax garadka deegaanka bu hoole bandowlaha ayaa lixdi bilood ee ugu dambeeyay ku sugnay magaalada Hargeysa waxaana uu gobolka Soor ka baxay markii dagaaladu halkaasii ay ka qarxeen soo dhaweyntiisa waxa ka qayb galay gudoomiyaha hore ee gobolka Buu Hoole Nasteex Maxamed Cabdille oo isagu halkan ugu horeeyay ka hadlay kuna soo dhaweeyay bandowlaha deegaanka Buu Hoole saraakiisha ciidanka difaaca Buu Hoole dhinacooda halkan ka hadlay muqaashii wax garadka ismada deegaanka oo halkan si weyn ugu mahadceliyay bandowlaha bismillaahir rahmaan rahiim waxaan maanta halkan ku soo dhaweeynaa taliya sare oo kamid aha saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka Soomaaliland sareeyo guuto Salabaan Bare Geesood oo ah amaanduulaha ciidanka Soomaaliland ee ku xigay ninka la dhaw Nuux Taani taas maanta waxay cadeynaysaa in halka lagu kala dhaqaaqay isir ay noqotay bahashi Muusena Barti uu ku waday un bay ku socotaa waxaan leenahay Muuse waa kugu soo dhaweynaa oo kugu furanaa halka aad ku wadid Salabaanna waxaan leenahay ee kolba waxa weeye waxa joogtay gaashaan dhigi iyo barti xogtoota neenayna ay taali ciidanka ee Soomaaliland oo dhan waxa weeye wareysiyo dhaadheer iyo xogta iyo waxa ay sidoo kale yaashayo dhamaan ismada dhaqanka iyo deegaanada SSC iyo saraakiisha ciidanka SSC waa ka suugdaaladna wad gaarsiin doonta waxaan kugu soo dhaweynaa waxa weeye gamca furan waxa weeye halkaasna waxa cadaatay maanta in nin walba ninkiisa uu noqday meeshaan lagu kala dhaqaaqay anigu waxaan ahay magacayga waxa la yiraahdaa General Sareey Guuto Salabaan Bare Xasan ama Salabaan Bare Geesood bandowlihii ciidamada Soomaaliland guud maanta bishii muxuu ahaa lixdii bishii labaad dagaalkii ka dhacay Lascaanood waxaanu ku kala aragtay duwanaanay nimankii wasiirada ahaa iyo taliyaashii wasiiradii muxuu jannadii meesha joogay kaasoo iyagana si ugu muuqday anigana si ugu muuqday ahna ka dhibaatada badan keenay ilaa iyo maanta socda haddana aanu halkiisii muuqan todobaadii bisha waxaan ka baxay Lascaanood khilaafka kadib Hargeysaan ku noqday intii ka dambaysana wax shaqo ama qabana waxaan ku sugnaa gurigeyga ugu dambeyn maanta oo maxaa bisha ay tahay saddexdii bishii lixaad oo dagaalkii weli socdo iyo duqeyntii waxaan la socodsiinayaa dadweynaha maxaa reer SSC iyo toolka u soo heliyay oo maxaa ahayl walaal intaba in aan ka soo baxay meeshaas waan iskaga yimi oo iska casilay xilki aan haydi hadda kadibna aan doonayo inaan bal dadkayga maxaa ahaa la dhibaato la qaybsado la fikir noqdo wixii talo aan ku biiri karo aan ku biiriyo dagaalkaas Soomaaliland ilaa iyo haddeer halkii bay ka sii wadaa mana rabaan inay joojiyaan waa la dhuunba af iyo muqalba u waraysa waxaan leedahay dadkayga gobolladan Soomaal Sanaag iyo Cayn aad baan idinku bogaadinayaa dhabaradayga aad muujiseen waxaan idin leedahay midnimadeena ilaashada dagaalku dhibaato badan buu leeyahay waa lagu dhimanayaa waa lagu dhaawacmayaa dhibaatooyinka uu leeyahay halganka waxaa leh lama rabo in waxa la dareemo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa furay shir weynaha aragti wadaaga xakamaynta faafinta wararka been abuurka iyo saameynta taban ee ay bulshada ku leeyihiin shirkan oo socon doono muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu falanqeyn doonaa saameynta wararka been abuurka ay ku yeelan karaan nabadda xasiloonida sumcadda dalka dhaqanka wanaagsan iyo sida loo xakameyn karo wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Daawud Awis
oo ka hadlay shirka ayaa sheegay in faafinta wararka been abuurka ay wiiqayaan dagaalka lagu jiro al-shabaab. Wararka beenta ah kuwa sida qaldan loo tiriyay ama kuwa marin habaabinta ah waxaa maragma doontaa inay dhibaatooyin waaweyn ku hayaan shacabkeenna, kuwaas oo ay ka mid yihiin khatar wadajirka ummadda ah, in dadka lagu kiciyo, in colaado lagu abuuro nacayb iyo xasoolin darro intaba. Waxaa taa ka sii daran in wararkaasi ay wiiqayaan dagaalka dowladda kula jirta argagixisada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay shirka ayaa tilmaamay in faafinta wararka aan sugnayn ay khatar weyn ku yihiin amniga qaranka, nabadgelyada iyo wadajirka ummadda, gaar ahaan marka ay faafiyaan dhinacyada ka soo horjeeda iyo kuwa la midka ah ay noqon karto hub wax burburiya. Faafinta wararka been abuurka waxay khatar weyn ku tahay amniga qaranka, nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna intaba. Weliba waxaynu nahay bulsho nugul oo ka soo kabanaysa dhuruuf adag oo ay muddo dheer ku soo dhex jirtay, taasoo si sahlan loo qaadsiin karo cudurka dilaaga ah ee been abuurka. Wararka khaldan ee been abuurka ah, gaar ahaan marka ay faafinayaan argagixisada, khawaarijta iyo kuwa la midka ah, waxay noqon karaan hub khatar ah oo wax burburiya. Marka la baahiyo warar ama muuqaallo been abuura, bulshadeennuna isticmaasho wararkaas aan la faafreebin, waxaan si aan ku talagal ahayn u noqonaynaa wakiilada rakhiiska ah ee argagixisada iyo cid walba oo rabta in ay sumcaddisho dalkeenna iyo dadkeenna intaba. Shirweynahan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa inta uu socdo waxaa la isku wadaarsan doonaa doodo cilmiyeysan oo ay ka qayb qaadanayaan holwadeenno ka kala socda hay-adaha dowladda, warbaahinta dalka, bulshada rayidka, culimmaaudiin iyo khubro caalami ah oo gacan siinaya. wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliya Maxamuud Macalin Cabdulle oo ay la socdeen wasiirada maaraynta masiibooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Ujeedka wafdigan ayaa ah shir looga arrinsanayo arrimaha gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka, waxaana la filayaa in berrito uu soo gaari doono magaalada Kismaayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Ugu horreyntii guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ugu mahadceliyey maamulka Jubbaland sida diiran asaga iyo waftigiisa looga soo dhaweeyey Kismaayo. Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad runtii inaan kaaga mahadcelinaynaa guud ahaan maamulka Jubbaland, khaasatan madaxweynaha maamulka Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe oo runtii iska saaray si awooda in runtii shirkan uu si fiican u qabsoomo. waxaan rajaynaynaa shirkan in shir wax badan oo wanaagsan ka soo baxaan. Waad ogtihiin oo waxa dalka yaallo maalin kasta kuma jiri karno masiibo taagan. Waxaan rabnaa inaan halkan ka hadalno ama ka shaqeyno resiliency-ga iyo durable solution-ka oo dalkan wuxuu u baahan yahay, long term solution u baahan yahay. Marna fatahaadan haysato, marna abaaran haysato. Marka waxaan rajaynaynaa shirkan shir runtii wax ku oola oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay wax ka faa'iideen inuu noqdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Jubbaland Axmed Xasan Cumar ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay soo dhaweynta wafdigan. Wasiiradaas oo ah wasiirada gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka waxaa uu heliya kooxda hordhaca ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo la filayo inuu berri magaalada Kismaayo soo gaara. Wafdiga waxaa isugu jira agaasimayaal guud oo wasaaradahaas ka socda iyo marti sharaf kale, baahda saxaafadda iyagana Muqdisho nooga yimid qaar ka mid ah. Dhammaantiin guddoomiye waa kusoo dhaweynaynaa magaalada Kismaayo. Ujeedada loo imanayo oo guddoomiyaha wafdiga hogaaminaya u imaadeen magaalada waxaa weeyaan in ay ka qayb galaan shirka madasha gargaarka dalka oo ka furmayo magaalada Kismaayo maalinta Isniinta ee 5-ta bisha.